دوغان ايه هيد مركيانو بوغان اي ديگان كاميراشا ايا حماسو مغالا دا عرقابو قياسا هان كو دوغادا فرطان كيلومتير دان كا وقوي باري كاگا دان وحنا انتيانو چيد كاو دحيا ديگانا دا سيا مغالا دا عرقابو كو سيچرني ناقو قادة تيانيگا يا صحاب تيگو هلين اي سي مدى ساعد يباد كو دوغادا انكستو ديگانا دا سيا هايين كو قرحون او عقاران ميسانا مركيانو غاني ديگان كا حماسو بوغاشيد يدو كبلا ميسي وحاين دا هايقو قبتين ديگان آدو بلاسان غوبو بيوهو دردور ايان ايو بورا دا دير كواسو دالحيساياشا سي وينو سوچي دان ايا داد كا كو داقان ديگان كا حماس ايا او بادان بيرالي كفا ايدا استا بيها دردور كا الهي كو منا استي محمود عبد الله او كامي دا داد كا بيرالي دا ايا ايقا ور بحيي قاب كا يوغا فا ايدا استا بيها الهي كو منا استي بيهان وحس عني المدو آدو دير وان لغران كرين وحا كودا شي أني أبا هاي وكودا شي هو يدي با كودا لتي ساسي سعونيين ولنا وكو ساسي سعونيا قوية جيلال مكالا قوان ميشا اي كي مانا يرد روحين تاقين ميلا اي كسو داعيان ميشا لفتي اي كسو بحيان وميل دادابا ميسي وميل نوعيا ودادابوي بيا دادن كودوان نوعيا بيا دادن كودوا بيا فعن وحن او باهين مو يستحال صلا مشيكو كون وبيا مو يستحال غار كميدا صحابتي سعودال كيغيغو وهلين اي سيو غار كو ديگان كحماس كسو چيدان ايا دن كودا كور بحيي نمعادا اي بكو من نايستي ديگان كاسي كواس او هلا بيو دردورا ميشن اول رادو حماس او شاني صدن كيلومتر وغوي كجرتا عيرقابو ودول بيريد الى ايو حكو نمعايستي بيهن دردور كاه ee qulqulaya farxad baan u tahay inaan maanta booqano oo ku bashaalayna waxa weeyaan xamaas een halkan aan ku suganahay waa meel biyo si neer jaraale ah u socono ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku manaystay dhulkan barwaaqadiisa alxamdulillaah rabbil aalamin dalxiis ayaan maanta u nimaano halkan joognaa halkan aad arkaysid waa xamaas waa meel biyo waa buur biyo ka soo baxayaan oo neer ah oo dabiici ah waa meel aad u qurux badan joogeeda waa meel ilaahay ku igmaday nimcooyinkiisa kuugu qaalisan intaasi kadibna waxaanu goobta biyaha durdurka ay ka soo burqanayeen uga sii gudubnay dhanka beeraha deegaanka Xamaas waxaanu halkaasii kula kulanay qaar ka mid ah dadka beeraleyda oo iyagu sarcanaya ama se guranaya wixii ay beerteen dadkaas oo beeraha oo wax yeelay wixii adigu ahayd amba barado amba wixii la mid ahaayay bari aha naga saar ee iib naga saar ama qaar ka mid ah waaba la tigiya balan adigu wax iska ahayd ilaa سنة يوتوان إلى شن كيلومتر بقى لو كرت عنقلا الحجاوي بيجي سان وحنو يجي إن بعد إن بو إن مقالة عرقاب عمر كان يقف منه قدومية هديجان كحماس عبد الله محمد أوانو كلا كلا نهي هالكاسي أي واحد عندك يسكور يستي تاريخ هديجان كحماس يو حيالة هديجان كاسي كوعان كي هاي وحنا يدي بسم الله waxaan marka hore idin salaamayaa star telefishinka caalamiga ah wiftigan ballaaran oo nagu yimid xamaas aad iyo aad baa u salaamantii waxaad nooga warbixisaa cabdulle bal taariikhda iyo waxyaalaha gaarka u ah deegaankan xamaas halka kanu waa meel deegaankeedu aad iyo aad u dheer yahay oo qiimo u leeyahay waana taariikh fog buu soo yiil oo la deganaan jiray ilaa nimankii hadba qol ka kici jirtay magaalay waa ahayd faraacidii baa joogi jirtay niman haddii ebayd maayo xabashidii baa degtay hadba qurun baa ka kacaysay ina cabdulla xasan baa yimi oo wuxuu ka yimi ilaa talix meel shishuu ka soo guuray markuu xoolaha urursaday xagga bannaanka iyo haddii ebayd maayay jiidaha ka urursaday ayuu yiri meel aan dego istaraaji aan rabaa markuu uga horeysay milishuu yimi milisha aad iyo aad buu ugu bogay wuxuu ka dhistay calqadooyin iyo dhul ciidamad u degan wuxuu ka sameystay meel baarlamaankiisu dego oo degan u ah oo baarlamaanku fadhiisto wuxuu sameystay meel uu wax ku ilaaladiisu tagto wax ku ilaalayo markii labaadna markuu biyihii arkay qulqulayay ee togaga biyaha ka qulqulaya uu arkay 24 saacadood aan joogsanayn wuxuu yiri dal kale uma baahnin waxaanu cuntadeenna halkaynu kala soo baxaynaa beeruu ka sameystay
بيريه وحكره ذي اسمه سجو إيوه هارود إذا ما دي سوحك لما عني كرين إنت هلك شوكت واحد عني كرتي راشين كوره ذي مليشوا إيوه بيريه ذي توجا كان واتوجا سايستا إلى مليشي يا حماس ماشي وشوجا يوم مدقوا فديي وتوجا جنوا هايستا أيوه وحيمين إنك لورين كري ديارات باكو قرا عضي بس واحد دي شيء عامر يا حاسكي بسيبي دي شيء ديارات دي مركو كو قرا على ولد عطي رصاص دي ممكن لو قلت لو قلت دي وحيري ني واحد او يرا هذا ديارة دي يرا هذا ايدن كي وهدوم صوم قشان ودي ليا عوما ددها deegaanka xamaas waxaan uga sii kicintay dhinaca deegaanka milasho oo ay ood wadaag yihiin inkastoo ay labada deegaan ku kala duwan yihiin dhinaca wax soo saarka beeraha marka laga reebo dhinaca qudarta misana deegaanka milasho waxa ku badan dirweynta ay ka midka yihiin saytuunka liinta waxana labadaasi deegaan iskaga mid yihiin durdurka biyaha aan kala go'aalahayn dhinaca buuraha iyo dooxooyinka dhulka ay wax ka beertaan yasiin cali axmed waa mid ka mid ah beeraleyda deegaanka kamilasho waxana uu iga warbixiyay taariikhda deegaankaas iyo dhinacyada wax soo saarka beeraleyda milasho iyo waliba sidoo kale meelaha ay u iibgeeyaan marka ay soo go'do beerahaasi togan milashi markaan ka waramo taariikhdiisa hore ee nololeed waxa weeye tog soo jireena oo hal qarni in ku dhaw ay dadku ku noolaayeen laga soo bilaabo markii uu deganaa halyeegii geesiga ahay maxamed sayid maxamed abdullahi xasan intii ka dambeysay ilaa 2000kii waqtigaas ayay ahayd markii hore isaga ayaa meeshan deganaan jiray oo qalcad ay uga dhisnaayeen qalciisna waad arki kartaan oo waxa weeye taariikh lama ilaawaana kuwa salka uga dhisnaa iyo kuwa buura uga dhisnaa wuxuu ahaa nin fikir badan togna waa togbiya oo durdura markiisa hore aan biyihiisu goyn saacad walba 24 saacadoodba waqtiyada roobka laakiin xogay waxa yeelaya dadka soo gaadha oo biyaha ayaa ku badan oo waa tog cidhiidha marka aan dib u noqdo taariikhdiisa waqtiyadaas ayaa beeraha la aasaasay oo dayaashii saddex awoowe ayaa hadda marayaan awoowayaashii hore ayaa aasaasay dhul kaymo ayay ahaayeen waxaa ku noolaan jiray xoolaha nool sida lo'da adhiga iyo geela kabacdina fikir ayaa la sameeyey waxa la arkay biyahan togan dhex maraya inay yihiin biyo hodana oo laga faa'iidaysan karo sidaas ayaa loo aasaasay waayeelkii hore hadhuud iyo galley ayay beeri jireen waxaa laga keenay meesha leedahay adari awr aan dibida wax lagu qodo iyo saabaankeeda dooma la soo saaray meed baa laga soo dejiyay kabacdina waa la soo lugaysiyay halkan ayaa la keenay ilbaxnimada halkaas ka soo aasaasantay hadhuudhku waxaa markii hore wax yar kabacdina beeri baa la kala qaatay maalinba beer baa la beeray waqtigaasoo maxamiyadii ingiriisku ayna haysatay inta badan beeruhu ingiriisku wuxuu ku lahaa halkan beer iyo qalcad oo ka xukuma dalka kabacdi beera inta badan 15 casho biyo isagaa lahaa 15 cashona beera inta kale ayaa lahayd asi kastaba ahaatee deegaanka milasho iyo xamaas waa deegaano bilicsan islamarkaasina marka aad tagto deegaanadaasi ku soo jiidanaya waxaana la odhan karaa waa deegaano ku habboon dhinaca dalxiiska cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceyrgaabo